magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdiraxmaan iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada muqdisho munaasabadaasi ayaa waxaa ku sugnaa ama ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyadoo sidoo kale ay ka qayb galeen guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana halkaasii ka qayb galay sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiil danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo waliba diblomaasiyiin kale wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdiraxmaan oo hadal jeediyay ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo xoojinta tayeynta ciidamada iyo dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maadaama ciidamadu ay yihiin difaaca dalka wuxuuna sheegay inuu gudan doono waajibaadka loo xilsaaray isagoo sheegay in ciidamada mudnaanta uu siin doono sidii ugu soo kaban lahaayeen tabashooyinka iyo waliba dhibaatooyinka ka soo gaaray burburkii dalka wuxuu sidoo kale sheegay in ahmiyad gaar ah la siin doono sidii dib loogu soo celin lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya goobaha dowladda oo aanay ka talin in dowladda gacanteeda dib loogu soo celiyo wasiirka cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ayaa horey xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray isagoona xilligan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sidoo kale ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiyay dalkaasi Turkiga isagoo lagu xusuusto waxqabad muddooyinkii uu xilalkaasi kala duwanaa uu soo maray.